بسم الله الرحمن الرحيم صاحبي الكلان توعن او بناكسان هلكن وا يوتيوب كينا نحر كبرركا وحا اد كوسو دباتان وراركي ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada daawan doontaan waxa ka mid noqon doona shir degdeg ah oo xalay fil la Soomaaliya ka dhacay ee ciidamada taageersana farmaajo amar buuxa la siiyay ciidamo ka tirsan kuwa waran oo goostay goobta ay ku sugan yihiin xog dheeraad ah oo laga helay ayaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa dagaal culus waxa uu saaka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaan eegi doonaa sidoo kale qasaarihii ka dhashay dagaalkaasi iyadoo sidoo kale warar soo baxayay sheegayaan in dagaalkaas ay ka qaybiyeen ciidamo ka wada tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya miisaaniyadda hay'adda nabad sugidda uu lagu wareejiyay Bashiir Goobe iyo go'aan uu isagu ku gaaray in booska Yaasiin Fari uu ku bedelo qof kale guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi oo dalab xasaasi ah hor dhigay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaash Cabdullaahi qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan iyo DTI markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-keena nuxur kabararka waxaan ka codsanaynaa in YouTube-ka subscribe ino saarto muuqaalkana like aad ino saarto asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano waagaaga diina ku bilowno warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada aadka u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir amar buuxa markaasi la siiyey xoogaa la helay ayaa waxay sheegayaan in Yaasin Fari oo ah shaqsigii madaxweyne Farmaajo uu magacaabay siiyaa xilka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in shir madaxtooyo loogu wacay kaas uu la lahaa Farmaajo Kulanajiis iyo sidoo kale Cabdishakuur Cali Mire iyo shaqsi kale oo lagu magacaabo Balal Yaasin Fari oo isagu markaa aanan diidin codsiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana waxa uu isgeeyay halkaas iyadoo sidoo kale halkaasi lagu qabtay kulan markaa saacado badan qaatay shirka ayaa waxaa lagu go'aamiyay in saacadaha soo socda ilaa iyo saddexda maalin ee soo socota magaalada Muqdisho laga sameeyo fowdo iyo qasbaasan Yaasin ayaana sidoo kale waxaa loo xil saaray fulinta amiradaas isagoo markaa kaashanaya ciidamada duufaan ee Farmaajo iyo Fahad Yaasin aad kula dhacsan waxyaabaha ay sameeyeen ayaana sidoo kale waxaa yaayeen waxyaabo la yaaba oo iyagu markaa abuuray arrimo aad u xoogan oo cabsi u badan tahay kow waxaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Yaasin Fari uu amray in caawa ay u dhacaan guryaha shaqsiyaad muhiim ah oo ay ka mid yihiin jeneraalo horey u soo maamulay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku xiran ra'iisul wasaaraha isla markaana ay iyagu aad ku dhibsadeen kuwa oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyay soo bixinayay fashilada iyo eedeymaha kala duwan ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shaqsiyaadka isagu taageersan marka ay ku kacayaan sidoo kale waxaa Yaasin Fari iyo sidoo kale shaqsiyaadkaas kale la amray in shir qol dil ah ay ku sameeyaan shaqsiyaadka muhiimka ah kuna eedeynaya qabaa'ilo si ay markaa u kiciyaan dagaalo ka dhexdhaca qabaa'ilada markaa iyagu wada degan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho saddex in weerar qar iska tuurnimo ah ay ku qaadaan goobaha ay degan yihiin wasiirka amniga midka cusub sidoo kale taliyaha sida ku meel gaarka ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable uu magacaabay ee Bashiir Goobe iyo sidoo kale midka kale ee gobolka Banaadir loo magacaabay si ay markaa iyagu u bilaabaan isku dhacyo iyo sidoo kale shaqaaqaad markaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyadoo ka dhalata waxaana sidoo kale ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay in la daboolo kiiskii Kareen Taliil Faarax qodobka afraad ayaa sidoo kale waxa uu yahay waxaa gobolka Banaadir isagu uu magacaabi rabaa wiil asalkiisa ka yimid dagaalyahanada Al-Shabaab wiilkaas ayaana isagu markaa degmooyinka gobolka Banaadir waxa u dhiiban doona dhalinyaro iyagoo sidoo kale asalkoodu Al-Shabaab ay ka yimideen waxaana sidoo kale ku talagelinayaan in gobolka Banaadir ay ku wareejiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab markaas oo ay sidoo kale bataan dilalka qorshaysan iyo qaraxyada inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho arrinkaas oo ay uga arsanayaan bulshada gobolka Banaadir maadaama ay waayeen taageero sidoo kalena ay magaalada gacanta u geliyaan saaxiibadooda Al-Shabaab sidoo kale waxaa jira warar kale oo ku aadan in la weeriri doono bankiga dhexe isla markaana ay geeyi doonaan ciidamo maadaama saraakiisha bankiga dhexe ay ku wargeliyeen madaxweynaha in amar markaa ay ka qaadan doonaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable waxaa kaloo sidoo kale weerar lagu qaadi doonaa xarunta maxkamadda ciidamada qalabkii sida si ay ula wareegaan faylalka kiiskii Kareen Taliil Faarax ee iyagu markaa halkaasi yaalla waa sida xogu ay sheegayaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay iyagu waxa uu ahaa khilaafkooda mid markaa meel sare sii gaaraya maadaama kaas uu isagu ka dhashay cidda markaa maamulaysa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ciidamada duufaan ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasin aad kula dhacsan ayaana sidoo kale warar soo baxay waxay sheegayaan in habeenada soo socda ay weerari doonaan guryo ay degan yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil kale oo iyagu ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhinaca kale xoogan la helay ayaa waxay sheegayaan inay goosteen qaar ka mid ah ciidamadii duufaan ee ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya kuwaas oo iyagu maalmahan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegay in asgartaas ay gaarayaan ugu yaraan 15 askari iyagoo sidoo kale wata hub casri ah
ay goosteen dhawaan markii la geeyay aagga Habar Khadiijo ee xarunta ay adanaba ugu deysir doonka qaranka. Ragga goostay ayaa markii hore waxay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu lagu dhaqan celiyay xarun ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ilaa iyo haddana lama oga halka marka ay ku dambeeyaan. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in asgartaas ay goosteen. Wararka qaar ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in raggaas ay aadeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo horey markaa iyagu ay kaga tirsanaayeen, iyagoo sidoo kale wata hubkoodii, halka warar kalena ay tilmaamayaan inay joogaan qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaa in hubkoodii ay dhigteen kadibna ay dib ugu laaban doonaan eheladooda. Wararkii ugu dambeeyey ee laga maqlo dhallinyarada goostay ka hor inta aysan bixin ayaa waxa uu ahaa xerada ayaana laga soo qaaday, mana noola sheegin in dagaal noola wado, waana nala khiyaanay. Intaasi kadib waxaa lagu baraarugay in dhallinyaradaasi ay baxsadeen. Ciidamada duufaan ayaa waxa iyiin dhallinyaro dagaalyahanada Al-Shabaab horey kaga tirsanaa, kuwaasoo iyagu lagu dhaqan celiyey xerada lagu magacaabo Serendi, iyo sidoo kale qaar kale oo laga keenay gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya, waxaana toos iyagu markay ugu amar qaataan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Faad Yaasin Xaaji Daahir. Ciidamada duufaan ayaa ah kuwa hadda jooga isgoyska u dhow xarunta hay-adda nabadgelyada ee sardoonka qaranka Soomaaliya, waxa ayna diidan yihiin taliyaha cusub ee hay-adda nabadgelyada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u magacaabay, kaas oo ah Bashiir Goobe. Xarunta hay-adda nabadgelyada ee sardoonka qaranka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa ku sugan ciidamada waran oo iyagu taageersan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ciidamadaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa iyagu ay ahaayeen kuwo isqabqabsi iyo sidoo kale arrimo fara badan ay ka dhexeeyaan, waxaana sidoo kale halkaas ku wada sugan ciidamo kala taageersan Ra'iisul Wasaare Roble iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo iyagu khilaafkooda markan meel aad u xun u gaaray. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal saaka ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ka qarxay inta u dhexeysa isgoysyada Banaadir iyo sidoo kale kan kale ee cusbitaalka Difir ee ku yaala degmada Qodan. Warar ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in dagaalku uu u dhexeeyo ciidamo booliis iyo kuwo kale oo militari ah oo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Liimaan Madaxweyne. Guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo war kooban soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu sababay muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi. Sidoo kale Cali Yare Cali ayaa meesha ka saaray in dagaalkaas uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed oo la xiriira xiisadda hadda ka taagan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay iska horimaadkaasi, balse waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale gaadiidka halkaasi isticmaala. Xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid kacsan, waxaana sidoo kale saacadii lasoo dhaafay rasaas goosgoos ah laga maqlayay goobta markaa dagaalku ka dhacay. Dhaawacyada dad markaa iyagu wax ku noqday oo isugu jira asgar iyo sidoo kale dad shacab ah ayaana waxaa la geeyey cisbitaallo ku yaala goobaha markaa dirirtu ay ku dhex martay labadaasi ciidan ee iyagu ka kala tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ahayd mid markaa iyadu ay ku soo laalaabanayeen dagaalada markaa u abaabulan qaabka qabiil, waxaana sidoo kale Muqdisho laga cabsi qabaa in mar kale uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu aad kaga soo horjeeda qaarkood madaxweyne Farmaajo, halka kuwa kalena markaa ay la dhacsan yihiin. Dhinaca kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in agaasimaha sida kumeelgaarka ah ee nisa sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu wareejiyey maamulka miisaaniyadda ee hay-addu ay ku lahayd wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Xogo la helay ayaa waxay sheegayaan in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu hoggaansamay amarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ahaa in Bashiir Goobe uu yahay agaasimaha saxda ah ee hay-adda nabadgelyada ee sardoonka qaranka Soomaaliya, sidaasi darteedna ay isagu gacan ku siiyaan maamulkiisa miisaaniyaddana gacanta ay u geliyaan. Miisaaniyadda loo gacan geliyey Bashiir Goobe ayaa waxaa lagu dhiirageliyey go'aankii uu shalay qaatay ee ahaa inuu magacaabay taliyaha nabadgelyada gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale shaqadaas u magacaabay Gaashaanle Muxiddiin Maxamed Jaamac. Arrintan ayaa dhinac u ridi karta loolanka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagana agaasimaha hay-adda nabadgelyada ee sardoonka qaranka Soomaaliya u magacaabay Yaasin Fari oo horey u ahaa taliyihii hore ee nabadgelyada gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale taas ay keeni kartaa in laga baaqsado iska hor imaad ku salaysan cidda maamulaysa hay-adda nabadgelyada ee sardoonka qaranka Soomaaliya. Xarunta Habar Khadiijo ayaa hadda waxaa haysta ciidamada waran ee taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ha yeeshee ciidamada duufaan ee taageersana Farmaajo ayaa waxa ay joogaan aagga xarunta hay-adda nabadgelyada, kuwaas oo iyagu diidan in Bashiir Goobe uu tago xarunta hay-adda nabadgelyada ee sardoonka qaranka Soomaaliya, waxaana sidoo kale warar soo baxayay sheegayaan in qaar ka mid ah ciidamada duufaan ay iyagu markaa goosteen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa diiday in ciidankaas awood loo adeegsado si dhiig marka uusan ugu daadin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ha yeeshee hadda oo dhaqaalihii nisa uu gacanta ku hayo waxa ay keeni kartaa in ciidankaas iyo sidoo kale hoggaankooda ay si tartiiba markaa halkaasi uga kala siibtaan. Ugu dambeyntii, guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar
iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaash Cabdullaahi inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee Soomaaliland. Qoraal ka soo baxay gudiga oo ku saxiixan yahay gudoomiyaha gudiga Qadar Xariir Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo la tix raacayo heshiiskii 17-kii September lana raacayo shaxda doorashada ay degdeg u codsanayaan in marka ay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta. Codsiga ka soo baxay gudiga ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho heshiis ay ku kala saxiixdeen gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaash Cabdullaahi iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Maadi Maxamed Guuleed Khadar. Labada mas'uul oo muddo u dhexeeyay khilaaf aad u xoogan ayaa ku heshiiyey in si siman ay u qaybsadaan xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi, waxaana sidoo kale xaflad heshiis ah loogu qabtay Muqdisho isla markaana waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Halkaas ayaana waxaa ka baxay madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeyay labadaasi mas'uul, kuwa oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ka tagnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana ka qayb ahaa waxyaabihii dibka u dhigay doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Soomaaliland xildhibaanada ka imaanaya ayaana waxay noqonayaan xildhibaanadii ugu dambeeyey ee doorashadooda la qabto, waxaana sidoo kale iyagu doorashadooda lagu qaban doonaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdixaash Cabdullaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhowaan heshiis rasmi ah gaaray, waxaana sidoo kale iyagu ay ku heshiiyeen in si siman ay u qaybsadaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Soomaaliland. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan u adiga kulamida aan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.